هاي بيبي حبيبي انت اسعد ما لا انت ليرونا بيبي يورا حفظك ما كاش كشن سنة مالمان شكني بيبي عادي بيبي جرى اديك نسيت توتر ما بيبي عادي يوم ما اقول نقطه اديك الشيء افرح حاسلا مالمان ما بيبي وهاي تشليان فيلم اسوب او لغا سميه رغا غورسدا افرت حاس marka qaar jilinkooda waxa uu eeg yahay mid dab ah marka loo eego habka isfahamka ee aktarada shaqadii abo nida sinan oo nida aniga kale isisa hadba aragtay shaqadeeda oo dhan adiga darta ugu soo birdiray balan ma laakiin ay daayay may muqdaay ay baby oscar iyo maria napoli waa labada aktar ee ku aan baxay aktarka iyo aktarada inta badan waxa ay wada sameeyaan filimanta soo jiidashada leh ee jacaylka Maria Napoli waxay ka timid wadamada Carabta hamigeeda ugu weyn ee jilista aflaanta ayaa ah inay gaadho heerka aktarada weyn ee Angelina Jolie wallahi horto Maria lidaha waxa ku magac dheeray Maria Napoli aan anigana aktarad min hore ahay waxaan ku noolaa wadamada Carabta marka yara ilaa haddana hamigeeygu ahay marka dalka Soomaali ina imaado aktarad aan ka noqdo Alhamdulillah Ilaahay baa ii suurta galiyay inaan horta markaa dalkii aan imaado aan aktarad aan noqdo. En alhamdulillah hadduna ku qanacsanahay inaan dalkayga aan joogo aktaradna aan ka ahay. Waxaa jeclahay filimada actionka sida Angelina Jolie oo kale, filimada horrorka cabsido kale. Alhamdulillah team ee garab taagan waa heesta oo isfahmayno isku fikradna aanahay filimada horrorka, filimada jaceelka. En inta filin aan jeclahay inaan sameesto waxaan filin jilis markaasii markii ugu horeysay aan ku soo biiray waxay ahayd 2017kii marka waxa dhacday in markaasii aan ku soo muuqdo filin janees ah oo qayb yar aniga leeg siiyay kadib waxa markaasii aniga hami igalay inaan ku soo muuqan karo ama aan jili karo aflaanta Soomaalida oo kamid ah inaan jili karo muqdisho markaan imid waxaan markaasii isbaranay deeqdamo markaan isbarna waxaan ka soo muuqanay muqdisho go talente waxaan markaasii aan sameeyay aflaan kale musalsal ah ama sheekooyin ah ayaan sameeyay sheekooyinkii kadib hadana waxaan isku bedelay in markaas aan sameeyo filan action ah stagaad baby sawbax ay algaani ningalabteedii gaad deeqdamo waa aktar kugu saameynta badan kooxdan waxa uu ka yimid dalka Koonfur Afrika aktarkan waxa uu ku aanbaxay aflaanta dagaalka joogtada ah waxaana uu ku xilir yahay agshimada kala duwan iyo xeeladaha dagaalka alaabtii soo qaad ninka Koonfur Afrika waxa kii maaday 2015kii ayaa muddo soo laabtay waxaana aaday 2017kii ahay soo markaa ilaa Kenya dhulkaas aan hal sano aan ku dhawreeyay kadib Koonfur Afrika aan tagay meesha waxbarasho iyo time oo shaqo ay time waxbarashaan ku jiray dabadeed waa iska soo laabtay wadanka ku soo laabtay markana imaaday waxa arkay dhalinyaro fara badan oo jecel hamigood yahay in sameeyo aflaanta filimada oo haysanin taageero iyo garab cidna ay siinin soo markaa aniga aan toraha badan in lahaa waxa kulanay xeebta Liido barnaamijkii tababarkii ayaan macnaha xafaaltanay waan iskeenay waan isfahanay damba waxaan gudagalnay inaan sameyno filan action ah filankaasoo ah sidii stag ila dagaal miskii dhacay oo hore u qarxay 2015kii ha isku dayin inaan sameeyo waxa ay sameynayaan maxaa yeelay waxa ka soo gaari kara halis laakiin iyagu waxa ay haystaan tababar ku filan Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Rashka Muqdisho Cable TV magaalada Muqdisho